kudarar sanai dahan kudada duniga unna idolai darta unna idolai darta. Oh no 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 no. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل انتوا عن اونك سنة اصحابتها كحران شنان كبربرة تونس ان halka horta marka hore waxaan inigu boorinaa marka sanay inigu xasuusinaynaa in asxaabta ku xidhan jarnalka berbera tunis hadii aad horay noola joogteen aad like taa sharta ee nala ogaato wixii talo salaana comment ka nagu reebto hadii aad nagu cusubteen oo ku soo dhaweeyna markastaba in subscribe taa noo saarban leenay halka midigteeda waxa fadhiya in nimca abd haaji in nimca haldor in halka bidixdeedana waxa fadhiya ahmed abdi ahmed aynaashi oo ku magac dheer in beans een halkaan waxaan ku soo bandhigaynaa challenge halkaas waxa ku qoran waraaqahaas inta halka taala ku qoran qof walba wixii soo baxa ayaa lagu marinaya ama soo sameynaya een waana xujooyinka waxa halka yaalo een imkana waxaan ku soo dhaweynayaa asxaabta ila fadhida si ay bal asxaabta channelka waxa uu yiraahdaan waxaan ku bilaabayaa midigteeda oo fadhido nimco een nimco bal asxaabta maxaad leedahay een horta waxaan salaamayaa dhamaan asxaabta ku xidhan berbera tunis een youtube ka een horta waxaan hadla wada ma garanayo waxa ay hor yaala een tay zero marka een waxaan leeyahay asxaabta tan loo gaada dad like noqoto een subscribe ka waxaan galay share ta nimco kulli intiida asxaabta way tirday imkana waxaan inoogu soo dhaweynayaa axmed binis oo isaguna bal asxaabta wuxuu oranayo بسم الله الرحمن الرحيم تيسر أدود ما سنتهاي مركة كوباد وحان هلقك السلام يا صحابتك وحران شانل كان بربرة تونس أما متانها بربرة وحان لي هاي أدود ما سنتهين كل ندي برامج كان واشهر كرين دونتين انت كلان كوحران شانل كان وحان لي هاي فضلا هديات شانل كان كوحصوب تهاي سبسكرايب مقال كان هدوك عجب قلينا فضلا لايك سار سينا شرگر است از حبت ادو ای محیط کل و دگان مقال کن سوگاری دانا این هدی وحی تلیت سال آهن کمیتیه انشالله و نگسوری بدون تان این حال کن ده کلی وحی یا لحظه المکریان این نه حال یه حالش کم کری بالی دیه شق علاس به حال کن تالا مرکان و حال لیه دکهای گو سب بگم با کلی دیانو حال لیه هم مریه Pas kesi dah lama ya. Let's go to the city of Wallace Marina ya. Yeah. Wallace Marina ya. een kulli asxaabta een kulli een labada qof ee hareeraha ka fadhiya oo labada qof aad ugu culus een kullaydi iguma cusba channelkii laakiin ku cusubiyeen anagu isku ma cusbin ee kullayda asxaabtana way soo dhaweeyeen intan iyo ka badan waxaan leenahay asxaabta hana loo gaado een imkana waxaan loo bilaabi doonaa barnaamijkeygi een halka waxa ku jira kaas waa muus ay waa qof ku soo baxaa oo culaya kaasi waa basal uu dhilanaya qofku uu cunaya kaasina waa beedo waa lagu jiminaya qofku uu soo baxo tani waa daqiiq soo sankar waa daqiiq waa la ismarinaya tanina tanina waa ketchup iyadana waa la ismarinaya gurgur ama qasac wax soo taqaana la een kulay asxaabtii migran barnaamijkan bilaabayna okay waxa qaadanaya imkano aniga kaasan qaati lebay iyo fur Omnya tak siapa siapa buat ni. Ah, kecap, kecap apa? Kecap kan sul lah sana ya. Maya, alas mana ya? Maya, maya. Harus kudu ya? Aku dah bawa tu. Marin tu ni cerita. Alat desa hodan. Ita bal saut hatu tu saut. Sub maya, hodan. Maya dia kalau kena hodan tu. Sub maya, maya hodan. Macam mana? Macam tu lah merabat. Kalau kuda mana? Kalau kuda mana ya? Mana tu? Kau dah main, kau dah main ya. Main apa? Alai marin. Allah. Kalau pas ni yo. Baik. Jadi pura ya mereka. Eh, jom. Jadi pura sah. Baik. Ada tu tu tu. Kau kau esok zat itu tu. Ayo tuli lebih dini buat penanti. Ah. Nampak aku arre. Ani mahal jodoh lebih. Mak aku susah. Anak pat kalau sim. Ah, kau buat apa kau buat? Selagi terlalu susah. Kau buat ya. Ah. Okay. Alam ni agak. Kau furtano? Nai, aku dulu. Ya, kian anak aku furai. Ia furai. Ia opet. Ia hayu malap. Bet, opet. Itu nomor berapa? Wah, ada kan yang Maya, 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 hasmi cerak.
daqiiqo ma marqabaa may beed kaas la isku jiinaya waa ka jiray ka jiro si fiican waliba waa beed kana doogi wiya waxa uu waliba barbarbad jeeday si fiican jeeso ha ha u jeeso hadii ii jeeso laabta hagaa afka hadal doono idaan ma doonaa ka meesha doonaa ku dhufanaya midig jeeso meesha doon aan daas ku qabo markaa midig ayagu ma saxayna saxayna u jeeso bay iyo sami ma cabadeeni ee xaga ma arko ka ilaali meelaha sare timahaana ka hal jir baa ku jira no ka hal jirka ma hawe walaalow hal jir baa umuj bobok bokle no biro ilma wiila gaal sida dad sida sida ayu dhaqaatina walaa kulli ma jir baa ku jira ayuu xiba degdeg oo noo imka wax saaray muusikiye baa noo nay muusiyo inta qayb kiba soo hadhay ya qaadanay in ya qaadanay aniga sam jiraad ee hud hud wuu wada caasay oo dhitaag soo tabay saac ala shinsa ala jidda ala jidda jabta dadka waxa neysata magashis qachba qachba shims neysa shims gizu qachba qachba in kala la hub chiibis lol indhaha weynay isinti intay ga dhaafta may markaa in kala hub indhaha weynay isinti no suu nex baad oo nexa baashe inta gaalo ka hadda waa aniga Soomaayim kana way nasiibkayga waxii soo baxaa markaa muus bay soo baxaya waan garanayaa waan garanayaa waan garanayaa hooyo furuulinaado muus bay taqiiqda sadow soo baxdo ee lama mid qaybta casba cad baa lagin nimca basasho soo baxdo way goosatay ee waddu tirka astareeyo allahumma salli ala muhammad gas bas gas oo ku kacay nimca tota basasho soo baxdin bay ka goosatay walaalkii qasacbo soo baxdo in yarba laga in yarba ka marsadaa qayb hadal la gamrinaya ama xabad beeday soo baxdo khaliso taa waxa kuma hadan jabaa waxa hadii daqiiqda ay soo baxday ma xabad asan u hayaa aan ma ku dhamo qayb ka ay soo meela dhakada gamrinay meel walu ugu shubayaa wad waxa waqti qaadan santu ku dhamo qasay daqiiq daqiiq ma kala mid baa la iga dhigaya inta hore ay tagaysa indhi wiidi baalkiidi inta hore ay gooli ay ku anatin kada faraafida alle jawd tasiro kada tasiro kada xudu ma yidilin daqiiqdii ma haywa baalkii ma igi baahay itaanan kumarin baha shaacad ee daqiiqda waxa habeed ka anatin waxa habeed ka tasiro hooyey kala dooray raacniya marka mid samee hal iyo laba maxaad ka xasuusta daqiiqda maxaad ku xasuusta daqiiqda dalax sheeg laxixda sheeg laxixda ku xasuusta subaxii ku quraacta iyo birga yaraa quraac yaraa lagu cun jiray basbaas casaha baagi ayaan ku xasuusta niyiisa haday way ku amaanta mays jama ka sala hadaan ii dilwiin hadaan qoshiya baagi yaa ku kana lay biin ku tiiyukeet ciir mukhleebo walaa daawanay saara markii biyo lagu mabilo ku qoshaday ay mid samee inta dib yar baxdo saa yar jeebso siyaasi si ku xasilan decoration baa la marinay dadig reer la tu qarri mid kala sameenaya kugu dhameeyay waxaan daqiiqda inta ar casmaayay kala ma ku cadeynaya macna meekabo kale
تميت خورسانسا مدبتك كوش ما مركب واحد ناتين ثالث ميك أقصي نيجي ندخل قطك وعرين ما أقصي تيزي واحد يسوي تعرين بره أقصي لي ولا أقصي وتشيل العاية وتشيل العاية هل تشيل العاية وتشي وساي سعرين وغوت مقطع هاي نبع سودا يسبي مرينس نبع الحكم مرينس نبع سودا يسبي مرينس أفكر سوق قوي أفكر سوق حج حج أفكر حج ليه تغسل ميك اب وما بهنزة يا لا إله إلا الله والله أرجع أصحاب دين اللي يقدري قتش أنا محاكي قرر موسك موسك دي موقع نصدور شدينا موقع قرر يا باس إنا عمعن طابع سواء يا حبيو شد وحسوا حريم وموسكي أنا حري أرد وموسكي ما قاتل وموسكي أرد وموسكي كيف أنت بدي ورد بهذا الباكيت تاجين مي هذا الميك تاجي كم تاجي ده ورد تاجي لكن من ده صحيح إن الكوير بدلاله قشف يلا عنده إيه يلا نطلعنا مارك فر موسكين مش اللي قصة درم هن قال كبير كل قتش بيلا أنا عايزك واحد الله أو مش بس مين تاجي بس أنا عايزه مع من ليش مري الله بتوه نقرب باباي حتى ما يسع ولا صار خلاص حتى ما يسع أحمد لما دام وحنا كل مرحلة ده عضة جين تاد دبك بدن لمرأي إمك موس كده وحصوا حري والغدا وموس وذر كيسة موس كريجة أنا عن تمها أرت موس قوة وشو يا أحمد أرت الغدا كريجة تهلا موس كم حسين شرت يا موس كم ده موس قوي يا وحصوا حري موس كم وضعون الحاوي وارونه موس كوي وح كوسة بحية لا موس كده وحقوله ولا سكبي أنا والله الله يا موس الله وحصوا كلنا يا مرتضى no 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 halkan horta markii hore waxaan inagu boorinaa markasta inagu xasuusinaynaa in asxaabta ku xidhan jarnaka berbera tunis hadii aad horay noola joogtay inaad like tahay share ta nala ogaato wixii talo tusaalaan comment ka nagu reebto hadii aad nagu cusubtay inaan ku soo dhaweeyna markastaba subscribe ta no sarban leen